annada ay jeediyeen ciidankooda reer walba ciidankiisa oo meesha kala baxay noqonaysa marka reer walba inuu meesha ciidankiisa kala baxo oo ciidamadeena dawayn jiray runtii oo waxaaba loodan kara maanta ee Soomaaliland runtii marka laga hadlayo waxa af siyaasi hadan ku hadlo demaan waxaan taaganay gabagabadii Soomaaliland Soomaaliland maanta da indibi taaganti macnaha way soo dabax maati baashi way soo dabax maati maalmihii hore wal isku jirayo isaaqa iyo Soomaaliland bal taagna iminka baashi waxay si noqotay down it goes down hosbo socota reer hiba iskala qaadaya ee reer walba waxay leeyahay annagu dagaalka kuma jirno barina waxa la arki doonaa habar jiclole annaguna dagaalka kuma jirno annaguna dagaalka kuma jirno waris diiba misaas kuha aniga ima dhageysataa siyaasiga geeska political analystiga geeska ma dhageysataan war hore isu diiba baad ku hore isu diiba ya hore isu diiba oo dhis diibista macnaha waqti bay leedahay baashu dhil laan bay leedahay maanta annagu hadana is diibnay maanta hadaanu gacmaha taaganay baashu maanta ku qorax badantay haddii wiig dambe is diibtay wala qabanaya ana runtii sheegay waris diibada Soomaali lahay imisa laba wiig ka horban lahaa waris diibada ahay baasha ma fahmaysan siyaasadeed baashu way dawx maati is diibada sanay sidiiba gacmaha taag anagu maanta hadaan soo diibnay yaani macnaha anagu dhulbahanta wala dagaalka kulama jirno waxaan cid ee dambi aan kula soconay in dad la laayo anagu magaraas kuma jirno anaga yala nagu soo darin hadaa soo ruqansataan hargeysaha isku imanina deegaanada ayada anaga haymanina macna waxa weey dhulbahanta in kala mermeeriyo marka reeraha is soo diibi doono waxaan u sheegayaa 24 hours baa haysataan afar iyo labaatan saacadood baa haysataan imi kala idii sheegay Graadka afar iyo labaatan saacadood baan iska hadli karaa laakiin imi ka hadda is diibi weydaan oo imi ka sii dhagaadeegtaan meeshan dawlad meeshan difaaci kartaa ma joogta meeshan muusana kaliya wax ma difaaci karo Soomaa garan war dadku waxay midnimada ayay wax ku qabsadaan ay meel ku gaaraan ma garatay midnimada ayay wax ku gaaraan laakiin aniga muuse horta godobada maanta ay soo saareen nimanka gudida een hal arrin baan ka qaatay waxay yiraahdeen muuse een muuse bay yiraahdeen nin macnaha muuse imika hadaan anigu islaado dad ugu soo hargeyn balanta uu igu furay muuse wuxuu noqday qof beenlow caadi noqday waa ninka odayaasha iyo dadka beenta ka sheegay kule salaadin ba garaadadi baan la hadlay waa soo socda ma beenba lagu jiray beeni raad male ah waad ka taaladu beeni raad male ba ay heestaas ay noo baxaysa beeni raad muuse heestaas ku socota waa heesta muuse loo daaro weyn beeni raad male ah beeni inna lillahi meesha salaadii ummadii oo dhan bay nagaysanaysaa ummadii Soomaaliyeed oo dhan bay nagaysanaysaa ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay nagaysanaysaa maalin walba xarabtaan aan been dadka loo sheegay rabtaan miya war been raad malaniyo muuse waa ninka garaadadii dadkii oo dhan aan ka xishoonin ee been cad oo dadka haysatay beenta horta ma garaysay nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri inal kadhib yahdi ila fujur wa inal fujur yahdi ila nar wa inna ahadakum la yakdhibu hatta yuktaba inda allahi kadaban qofku been buu sheegaya shashada galaasi gudiye qofku been buu sheegaya beentii buu ku celcelinaya ilaa marka dambe ilaahay agtiisa qofka laga qoro been low hadii agtay ilaahay agtiisa laga qorana been low baad noqonaysaa sumab waa dambi beentu garaadaan cid oran garaadadu waxay yiraahdeen een niyow magaraasay een anaga cid magaraasay la hadalno nidi een de magaraasay wana heshiirisa oo een waan ma arag cid laba maalin walba odayaashii idaacaddi ka hadlay ma fahant hadiskuna saas u sheegay waran uu xaq baan ka hadlay diin baan ka hadlay waxaan sheegay waa hadiis sahayka ku jira weyn adu hadis ka qaata hadiskana ku sheegay sheekh maulana mawlid al abdullah al umari been raad ma ka hadlay hadiska been heesta been raad male wa hees laakiin hadiskan ku sheegay waa hadis sahayn ku jiray Muuse markaan iyo waxa weeye een de waxa yiraahdeen nimanka hadlay waxa yiraahdeen anaga Muuse hadaanu macaabalan la soo galo naga baxay warran kaga baxayaan Muuse illa iyo qaxa illa iyo eedheedkii illa iyo 1928kii ayuu bu balan ka baxay inay kaahina waa lamid beenta isaa wada socdaan beenta iyo khiyaanada iyo een meesha magaraas intii ilaahdan heshiis baan qaadanaba hoos ka siinaya BM kara meeshan hata ninka magaraas ay ragan ay dirteen iyagoo magaraas wax u diray ayaa hadar ka daba baxay anasay BM ka shacab ku garaacay habeenkii marka waxay yiraahdeen anagu Muuse nin aan fahmi karnaba maaha nin tibiisu dhinac u xirnaana xirmaana maah de Muuse ma taqaana kuniya 900 iyo 75kii uu balanta ka baxay ilaa qiyaamihii uu balanta ka baxay maantana waa balanta waligii balanta uu ka baxaa inay kaahina ka daran nuux taanina
بين لو عادي وين نوح باست معاني الكونفرنس كحو يقانن نوح بين بودي والله يقانن نوح بين بودي أيه يقان أدو سوي دي رجع عيدك كوتشري ورا الله قرنا يدي بين وحنا هيكم شقيسو مركب حوية داير هدي موسى وانتو مالكو درو هدنا وكذا بحيو هو بيكون دقرا عي مجالد وبهوس تكسين يو أو بلاي السماين يو نينجر لو قلي كرو حلاص وقاعد كرب معه هلك سو قطب نو حلاص وقاعد كرو لورن كرو نكاسانو ارجيني ناو قبسومي حتى مع حموس ما قبسومي مركب محدث كلو عليه دتك لو على ما بيني هاد ملي جمهوريد وا ويسيد دبرنت علن كيف سيتر علن كيف روح ضبطنا الجمهوريد الله هو الحريص وارس نيبة وارس نيبة ماشي كل صاكم مريسة بينير هلس نيبة هلس قام ما يرتاي قلت إيش نيبة شاته ورا شاته ورا شاته يساقو ورا يساقو إيش يساقو نفط كم حسمات نفط لاف صدر يساقو شاته قام هلا يست كرو دا وتاي أنا أشاد أشاد أنا يعني ذي قمري أنا شيخ مولد أشاته ور وحوي نمكي نهرتا مقران صاعي دوي هذا نقرأ دل لفتو دي وحيد هذين يو أنا ومقران صاع بيرها عدي نتر هذا dagaalka kuma jirno hadhow meeriin doono marka reerka labaad la rabeeyay dhiiba maanta waa habar jicno habar jicno halka ay ka daawanaysaa habar si dhiiba barca gacmahaatay ayna waa lagu soo socdaa ayna waa lagu soo socdaa waxa lagu soo socdaa burca lagu soo socdaa ogu salaamay isaga ogu salaamay adiga meel badan baa lagu soo socdaa wani waa la idin soo socdaay habar jicno isdhiibeen maad reer dulbaxanta way istaqaanay inay idinku wariyo dulbaxanta isku deegan bay idinku tiin arinta rawayd kan xisa waa dareemay maanta live video aad ku maareeyay maxaa ku dhacay live kis kasoo gala hawo jira live ma lagu arkay maanta way xanaaqsiin maxay reeraha qaar magaraas ay soo dhiibeen bilin war meesha dul baanta la soo dhiibay hadda in dibaan malaynay waayo de magaraas aan iman kan dul baanta ee cadaalad darro kuma socda maan walba waxa la leeyay dul baanta waa ladii imanaya hadana waa laga fadhiisanaya yaani hadana magaraas garaadadi baa la soo hadayse la leeyay garaad waa soo socona hebel baan la ballamay garaadada sayay wadaba maadan musabbihi ee telefoonka qabtay oo kula ballamay moogi sultan daawud sultan daawud ila sultan kale had berberu joogay war meesha sultan ka naga dil muuso war ya muuse ma sultan daawud baa soo dhigay tan ka yare ee magaran sahay aan sultan kaba gaarin ina ka yare sultan kaba gaarin ma tarbtay inaad meesha naarta geysamiya horta dul bahante waan niman aan sultan dhaqan naqana qolada cilan gal waliba aad bay u sharfaaro ee deewad gab garaa jaamacaan ma duwa ka yeelay lahaa سلطان داود waxay ugu dambeysay buuri سلطان داود la hadalkiisa waxay ugu dambeysay buuri maalintii sultanka gudintay ya maalintii ugu dambeysay buuri سلطان داود kulli fariinta uu soo gaari doontaa ninkan dul baantay jaamac maxay sultan jaamac maxaa garaa jaamac maxaa la hadweyn waa qalad sultan inaad maalintii aabaha dhintay ninka telefoon maalintii ugu dambeysay waa qalad ninkii waa nin garaada weeyaan oo dul baantaa sharaf leh ninka inaad telefoon ka qabato weeyaan la hadasho weeyaan سلطان داوود انا ابنك لا هادوش ويه ما حيتي مالنتي ابها دنتي كدي با مسو عبوري نكاس تليفون تليفون قال مو هذا له وقال دو حاسو سلطان كي غود باتي سومالي لانو دت وكو امسنهي لكن داتك تليفوناتا كو ولا هادل ما غرات الا سلطان كي غود با دوتي فين كان وانا كو تاغرسن هدا ديمك ليدانو د سلطان كي غود بان حيو انو د غرحتس مي وا رن وا صح واي سلطان كي غوديسو غرحتس ما نقري waye de Soomaaliya oo dhan buu de Sudan wi horo ta fahma Sudanku Sudan Daawud ma ha Sudan loo kala ma ha waa isha international xuduuda waa ka baxay Sudan Abdullahi kun iyo 700 ayuu baydhabo magaalada baydhabo ayuu magaraysa dadkii konfurta ku shirinay kun iyo 700 bay kun iyo 700 iyo dhowr isdeed ka bay marka de Sudan Daawud isha international Sudan waa Sudan de good soo marka aduun imi ka leeyay anigu de Sudan garxaji shirkooda ma imanayo oo de Sudanki guud baan anagu hay waa sax arintaas laftiisa kaarkaas u duxqanay kaarkaas xaq buu leeyahay xuquuqdade ma fahantay ila waxan kala salaadin caadi ma waa bugi marka uu Sudan Daawud kuma dhagini ama barbara joog ama magran saay laascaanadu hadaa de dulbahantu waxu sheegaya war heedha dulbahantu de waa garan saay wiilkaas waa wiilki sultanka ee de dhowr iyo toban Sudan tirsanay ma garatay marka ninkaas haduu yimaado de waxa weeye inaad si walaacsan soo dhaweysaan odayga ayay noqonaysa Saladin tan ma tahay laftooda anigu waan taageersanahay oo de qodobaan ku taageersanahay waxa weeye Muuse iyo balan iyo diintoona balan diin uu leeyahay Muuse laakiin balantu ka baxaya waxay ka warwarsan yihiin inuu balanta ka baxayo Muuse oo Muuse iyo xogay demograasaaso in balanta waa ka yar baxbax inay ka inay ka dar waa beenlow inay ka hin laftiisa halkaan ay ugu soo qoraysa waa beenlow weyn weyn beed beeri raad ma heesasa saaray waa heesdi beenraad ma laadi baari heesdi beenraad ma laadi baari
qoladi habar jaalada aynaba lagu qabsanaya aynaba iska diyaariyay habar jaalada ma baqaysan aynaba wayna diyaarsan nimankii haba soo socda aynaba wayna diyaarisan ma aynaba hortay meshay ku haysteen iyo nimanka meelihi aan ka haysanay oo dhan way la diyaariyay dulbaante way dulkiisi laga qaaday loo diyaariyay dulbaante anuu in la dulmiyo ma ogli aynaba ha loo diyaariyo yagoor yagaale meshii kala maxay oo maca ugu dara oo maca meher ba loo siinay oo waa lagu daray balanka ila waa lagu daray oo xagga looga tagay war oog ba la siinaya aynaba laga lahayn jiray saarunta laga hadba laga qaaday nimanka nimanka waa la wada sheegtay laakiin anigu waxaan horta ku faraxsanahay inaan magaran saarnay nimanka dulmi lagu sabayno magaran saar la xumay waxa weeye waayo rag magaran saar ninka hadad xumayso de waxa weeye waligaa isku xumaanaysa laakiin sida rag gaar ah waxa hadasho weeyaan habar jacayl waxa leeyahay kullay hurdi idima taale war horta hargeysa lama soo gaari bariyaha lama soo gaari hargeysa hargeysa intee jirta imisa kilometir ma jirta ana cidno ay maraysaa ma jirto ma garat annagu waxa weeye hargeysa aan iska baashaalayna dagaal ma ogin shidaabaada shidan wax dagaal oo annaga warba lagama hayo dagaal dhacaya hargeysa haduu maca hargeysa ka dhacaa la ogaanayna oo hargeysa uu weynta waxa maro kale ma fahantin marka burcaay iyo caynaba laga seexanayn kulli caawa mar hadday guddidina de qodobada soo saareen ay yidhaahdeen anagu dagaalka kuma jirno ciidankana waxaan malaynayaa ciidanka laftiisana de mar haddiiba arrintaa laga hadlay ciidankiina daqay horta reer walba waxa laga yaabaa dee ciidankiisa yiraahdo niyo marka dambara ciidankuna way niijabayaan badde haddiiba caaqilkaagu hadlo yidhaahdo ninka meesha jooga waa dameer dameer dhintay hadduu ku sheegay waxaan maqlayaa cajalada badan ba dhegeysanaya maanta iyadoo laleeyay ninka meesha ku dhinta waa dameer lagu shaqaysanaya ximaar alximaaru laa yastarix ila bilcasar dameerku usha ayuu ku istaraa dameerka marka la ureeyo maarag alximaar qofkiiba haddii askarigiiba dameer lagu sheegay dee qofna ma dagaalamayo ya markaan iyo waxa weeye dee askartiina wuxuu oranayaa dee dameer baa aniga dadkayga dameer baan kaagay waayo qofku wuxuu shaqaynayaa markii dadkiisu taageersan yihin marka waxa weeye waxaa la leeyahay ninka muuse ley faysal cawraal xilka ku wareeji haddii kale iga wala dhulbahantaan anigu caadi soo taageeraya toos mana soo taageeraya dhulbahantii ma fahmi afar laatan saacadood ba muuse ku qabanaya inaad faysal mawlaana ayatullahi alkhumeini wareejiso faysal ilaa maanta ma hadal wuu iska aamusay waayo faysal wuxuu gaadgaadayaa meeshan buu gaadgaadaya meeshan inay dayacanta ogeed madaxtooyadiina waxaa la yidhi geliga meesha waxaa jooga la shan gaariyaa joogaba wixii hub lahayey wixii gawaadhin lahayey shaakir waxba waxa soo dir maanta way kugu adagtay way kugu adagtay maanta maantana kuma bixinayo boqol jeer baa id bixiya warya boqol jeer baa id bixiya anugu maalin walba maad bixinaya anugu maanta dhulbahantaan toosu soo raacay dhulbahante ayaa maanta la safanay niyo runtaan idin sheegay waxba waxaanaga soo dirna haysa sabanna sasabasho ma ogeli dhulbahante xaq bay ku taagayin waana lagu taageeraya annagu waxa weeyaa dadkan inaan maalin walba madaafiic la dhacno aan waxba nagu samayn waa qalad godobtana weligaa lama qaato godobtana lama qaato meel walba waana joognaa reerka cidagale meel walba way joogaan oo gumaysto weyn oo dee in badan taliyey annagu markaan maalin dhulbahante maanta aan weerarno dee berimay meelaha naga helayaan jigjigay naga helayaan waxay naga helayaan qurbahaasay naga helayaan markaa nimankan maaha niman magaraansaaya dee la dulmi kara maa meel walba way joogaan dhulbahante everywhere aa tagta caalamkay joogaan new zealand baad ku arkaysaa dhulbahante waxaad ku arkaysaa meesha la yidhaahdo colombiaad ku arkaysaa deris wan dhulbahante maqaaxi ku haysta markaa nimankani meel walba way joogaan annaga godob yaalana gelin annaga muusow ayaro dabka shoolada nama saari karta annaga waxa weeye ciidankayguna waa ka soo baxayaan meesha wax shaqoon ku leena dagaalka ma jirto annagu dameer bakhtiye ma noqonayno ciddii lagu xamaalinayo habar jecla ka haysataya ayuubba macaa imika ayuubba macaa boodsan imika horta muuse imika yaa la socda bari sheega reerii la socda yaa ka mid ah habar jeclo iyo arabo weligood arab iyaga dabkaa la saaraa dabka la saaraayo somalilan wax la yidhahbaa ku dhex dhintay qarannimadiio qofaa ku dhex dhimatay ma garatay adnaada waa waxay ku leeday laascaanood ha la garaaco ha la baabiiyo laascaanood ha la baabiiyo gebigeedaba dib baa loo dhisi doonaa dib baa loo dhisi way samaroon baa ku jirtay iyagula samaroon iyagu mushkiladda haysata samaroon horaan u sheegay samaroon haddii la dhaa caawa xajkaa lagu duulaya way raacayaan waa reer dagaal ay laafiyo dagaal baa dhaa dagaalka iyagu waxay jecel yihiin marka gurub laysu raaco way daba orday ayagu meel walbay ku dhex jiraan waa ku dhex jirayaal caadiya dagaalka way ku jiraan ku jiraan samaroon dagaalka kama hadhaanba meel haddii la yidhaahdo intaasoo dagaaloo soo dhacay baa loogaa mar waxay la socdeen siyaad berri mari la socdeen oy dee waad kii dalka duminayeen ila somalilan waa tibarigii dal xasuqay samaroon way la socota daahir yaalaa weeray laascaanood balaq way la socdaan dalan iyagu way la socdaan daahir yaala wuxuu laascaanood baa weeraray way la socdaan way ka horeeyaanba digdigdig in cigaal baa yidhi cilagala la dagaalamaya way noo soo raaceen
إمي كلام موسى لصعدان هدو إسرائيل ما ده هدو بنجامين نتنياهو ما دهنا ده قال بيساوي نحشرة وكل نحشرة عادية كل نحشرة عادياتي كتير أبو مركب واحد كيف يدان بعنا نقول أنا قريني بس مرة كتير دي أنا وراني كل شيء ده قال كم بحسان واي واحد عشين أي لافيو ده قال باتي ده قال توصل ما ربطان واحد عشين أنا ما قريني ما دخل الصوماليات ضعيل وهاي سأنا قف إلى حبض كي قالوا فتان باتي عشين يا بس حبض ده نقصي برمي سان دخل كنا ما ده حكيت ويتان يا يساس وعد ونيو هذا هو نمو وين هذي عند إسرائيل ودوا ليه إسرائيل نقصوا دوشي مكا وين قبسطه إذا كم واحدين كرسي على سحبتين كرسي وأنا حاج عبد الرابي حاج عبد الرابي إلى هون حريسو حوري أنا كرسي على صاحبي بقولي كرسي أي أنا صاحبه كرسي والله صاحبي هنشري ما قلت حاج عبد الرابي ويسوق ده مرة والبا عدي حلك هاي زنبور راعي شري معناها مصلحة بيقول لكن يسوق راعي شري لكن دجال والبا وحرب تاني ذكرنا سوق عشان عيسى كدرن عيسى مدو عيسى فت مدوبي بس عيسى ورا ما قعد معه عيسى مدوبي ها عيسى مدوبي أنا وين دجال أيه وين دجال أيه وحوي وكل هالشيء جاي صمون بكمون عميون عميون وين ودجال أيه وين دجال أيه دجال باص على واحد اللي وارس مال الله هستا وحوي دربين نحى وحصل وقع سنة هيك ما فهمت دربين نحى ارس مالين نحى دارو داين داريو ديسم بين دجال لما يه ورد دجال كجرا ورتشبوتو بسوديه ده هوب كينا وحنا ملاينا يا هوب كي ده اسمع لبر الجيل ينزل دي بينا وحنا وش كده ما زي ما فلية تبوتوا حين يصير يسي أنت الدجال نجليين أي نجاب حين عيسو إنكار تنين محمد يسكون عاد أنت الدجال نجليين أي نجاب حسن فيها والله هنا اسمع لبر الجيل وكايل كار الدجال سوكر هم ما هي كلها هم ما وحلا شو يساك أبي أحمد بقول شو أبي أحمد روح كش حاضي يروح كمان أبي أحمد روح كش حاضي يا إنه حاضي هو بكهلا oo ilaas aanu baahan tan lagu duqay ma fahant hubki baad damaaday baad aanu maleeyay waay deebi ninka leem garasay Soomaal u geeyay bari hanba u buu siinay way dhamaadeen muuse u tagay wuxuu leeyay dani wax ma hayne miyad xuso dirtid markaa wuxuu leeyay leeyay Soomaal bargeey wax ma hayay bal abi axmed dan xogay ka soo shaxaday ma anta soo baad aragay isagoo abi axmed la joogay wax kale uu lama joog balaayka wax kale uu lama joog waxa uu la joogaa inuu hub ka soo qaato raba ma garat oo deeb muuse markaas soo siiyo hubka ila wixii baad dhamaaday moogta wuxuu dhamaaday ماشي مسا إمك الله يتو عشان قراعين ساد كوار دماضي وحول بدي هوب كوار سي جبابسي نكلينا عم باشل اللي هي هنا توك توك داري ساعد ده وضم بيسمر كواركو إنه هوب كنا قد دماضي أيو سقولي نويري يجوري بنوفر دي يجوري أيه نبسوقي ما كان أقول دجال كواس كعب حني أنا أقول دجال كواس كعب حني خيرها كده ورس ديبة ورس ديبة وقع ما سوت هاي أشهد أشهد والله إياه ورا شاتك قع ما تاجي قع ما سكت هاي قعمها لسكت تاجي مركز حجر وين سادو بالبعددي النفس بالنفس بمارسة النفس والنفيس بمارسة حرضو أين المثل بمارسة حق الله بحصله ورعيدا كانوا ماشي على نصر رافي عيدا كان ماشي نجيت شرة أيوم بعنا لين نهاية أنا قلت دجال كم تشرنو عيدا كي يوم جران سام نوسا بعنا ببحية هوب كرام جران سها كلا هرينا هوب بعنا ربعنا أنا قلت فتيدو هوب كي يجين لنصو هوب كوحان هوب وريتشنا دول بعنا تكو ريتشنا بتشوف ما أنا هروح عن هوب كل بعنا تلقو ريتشيو دول بعنا تهوب ويميت مدوك باوتميت هوب كي مدوك باويميت وهو يمد أو كله إن قال هذا الحلو بيم نمك يوم عاد مجلس هبر قدير إن لها إرسم علينا وين خيامي ما شمال سود خياميني اسمع المرجلة دجال كان وأنا جبح أنتوا دجال نجلي ما فهمت والله أنا اللي جيني اسمع المرجلة اللي جيني اللي ما كان دجال قال ليه هذا دجال نجلي نمك يوم حلو وصل صعدة إيه محي شو بدر دحين وحلو وصل صعدة مجلس هاي مرة حام بحثه وصل صعدة وحوصل صعدة نمك الله يرحمه إن محاوي يكون فقشني فقشني غير كذا سووا هذا كثير مهين أيام لعير أيام لعير كي حتىوي صقر عند قال مركب حوي ده هو كنا وصلنا معه وحول برا وده معه أبي أحمد بنك اللوتي أبي أحمد ده مصطفى عكشر كي بال ده الحري يا بال ليدي أرين طبعا كسر الله ده مصطفى عكشر مصطفى عكشر نوح حتىوي دفاعي لكنه ديجان كي قال نوح منه مو قام مصطفى عكشر وحوق قبته لكنه نكني وش كده أنتيني وقاعدين سووا ده أنتيني يعني أيوخت وقعد عيا مصطفى عكشر نوح على هلا دايما كوري لكن هلا قبطوا آخر هلا جينيو وايو ماشي انتو وتشوقي ده انتو وحنايك متوين ماشي ده انتو نوري يمدو قاعدين ما فهم مصطفى عكشر هلا بدلني هدي لضرني مسك هلا كم وخير دعم إني بابا دعم يو وحق بنشري أنا وحلي وحد بدنا نوقف تمشي شفتو لكن دوان نغير شرده وان نغير أوارا انت اسمك ديني ما هاني لكن وحنا نوقف تمشي شفتو ده انتيني ده انتو كشري نم ده انتيني وين كان ده انت هكاسر تو كاسر ده نبي يحمد كل الله دني حاجة تشيرة وحنتي لكن وحن بنا نقول دي شيء يا نما كارل بحنتي وحوي دمنيو دجال كارل غوضو ده تكير ده ويد ديدين
een magaran saani ma keenay hubadan waa yimid wax badan waa yimid xataa waxan maqlayaa iyadoo la leeyahay ee gawaadhi ee qarxiya iyo waxba jira laakiin gawaadhada qarxiyada waxan filayaa inaanay dul baxantahay oo laakiin dema muusa wax geeyay meesha anuu ma garanayo Soomaaliland meesha maayay qahdara BMK qarax ugu dartay rabta miya hadii meesha la qarxiyo anuu waxan aaminsanahay inaanay waxa qarxay dul baxantahay qarax waa qarax laga shaqeeyay waxan maqlayaa iyadoo la leeyahay buu hadla gawaadhi la soo galiyay waxaan maalmaynayaa arag iyo qaraxa Soomaaliland baa wax qaxmaysaday runt mar laga hadlay meeshana waxa la rabaa in la yiraahdo nimanka waa shabaab Cabdi Madobe waan gartay Cabdi Madobe waa sax waa shabaab kaas sax Cabdi Madobe waa shabaab anuu runta ka hadlay Cabdi Madobe waa shabaab waa koy waa koo ninka la leeyay jaamac Kuutiin waa shabaab labadan nin baa ku jiray waxa shabaab inaga imisa lagu jiray horta inaga inay inaga imisa nin baa lagu jiray taqaana war misaajid kan hudan la leeyahay misaajid kan la leeyahay adiina xagga sare maxaa lagu toobarta anaga ma inaan warhayn baad yahaysataan misaayna wax fashilay ma wax badan ma fashilay doona hooyo alshabaab tan iyo waxaan la isku yadeenay la joojin arintan alshabaab hadii la joojin waayo anagu waxaan sheegi doonaa misaajidada xagga sare lagu toobarto ee fiidkii habeenkii marka salaadda magrib laga baxay loo jiray mawlid soo fuul maxaa jiray meesha waa waxa weeye diinta loo gargaaray aayadaha quraanka suurato tooba loo akhri jiray in alladina